warbaahinta Mareykanka iyo waliba kuwa Britain ayaa waxay si aad ah uga faalloonayeen warbixin ay uga hadliyeen kala taga Ilhan Cumar iyo Waliba Siigeeda iyo waliba qaabka ay ku kala tageen oo maalmahan aad ay ugu bixinayeen wargeysyada waaweyn kasoo baxa Britain iyo waliba dalka Mareykanka. Ilhan Cumar iyo Siigeeda ayaa la sheegay inay kala tageen khilaafaad culus oo soo food saaray kaasi oo salka ku hayay markii Ilhan Cumar ay taageertay sida la sheegay inay dadka isku jinsiga isguursan karayaan, taasoo la sheegay in khilaaf baahsan ay ka dhex abuurtay xiriirkooda. Wargeyska The Daily Mail ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay inay kala tageen Ilhan Cumar iyo Siigeeda Axmed Xirsi oo uu sheegay inay hadda ku kala nool yihiin guri ku yaalla magaalada Minneapolis. Wargeyska The Daily Mail ee dalka UK ayaa waxa uu sheegay in Ilhan Cumar iyo Siigeeda ay kala guureen isla markaasna ay ku guda jiraan hanaan ay isku furayaan. Daily Mail waxa warbixin gaar ah uu qoray uu sheegay in Ilhan ay caawisay Siigeeda Axmed Xirsi markii uu horeysay oo ay isguursadeenna waxay ahayd sanadkii 2002 balse mar ayay isfureen sanadkii 2008 kahor inta aysan mar kale dib isugu soo noqon. Wargeyska ayaa sheegay in Ilhan ay hadda ka gurtay Axmed kuna nooshahay dhisme qaali ah oo ku yaalla Mill Street oo ah xaafad ka tirsan Minneapolis. Waxaan ka xumahay waxba kama odhan karo arrintaasi, ayuu u sheegay Axmed Xirsi, wareys uu la yeeshay wargeyska The Daily Mail ee dalka Britain. Sidoo kalena Ilhan Cumar ayaan ka jawaabin sida sheegay wargeysku xidhiidh uu la sameeyey. Axmed Xirsi ayaa hadda keligiis ku nool gurigii ay ku wada noolaayeen isaga iyo Ilhan Cumar, hase yeeshee waxay sheegay in ay Ilhan Cumar ay ku nooshahay guri aad u qaali ah oo ku yaalla Minneapolis. Axmed Xirsi ayaa sidoo kale xaaskiisu kusoo dhaweyn garoonka diyaaradda ee Minneapolis Ball Airport markii ay toddobaadkii tegay ay kasoo laabatay magaalada Washington DC. Ilhan Cumar ayaa waxay wajahaysaa khilaaf xoogan oo kasoo food saaray madaxweynaha Mareykanka iyo weliba qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Waxaana la sheegay in ammaanka Ilhan Cumar uu hadda yahay mid si aad ah u cabsi u qabta, iyadoo taageerayaashoodu ay ku dhiirigeliyaan dhowr jeer inay iska ilaaliso meelaha qaar ay tegeyso isla markaasina si gaar ah uga taxadarto ammaankeeda. Khilaafkan waxaa la sheegay inuu yimi iyada iyo Siigeeda markii ay uun hadal ay ku dhawaaqday oo ahaa inay isguursan karayaan dadka isku jinsiga ah, taasoo la sheegay in khilaafaad culus ay ka dhex abuurtay qoyskeeda. Si kastoo ha ahaataba, sheekada kala taga Ilhan Cumar ayaa waxay noqotay mid aad ah oo warbaahinta Mareykanku ay si aad u falanqeynayeen oo xataa telefishinada qaar ay si aad uga hadlayeen. Ilhan Cumar iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa ka dhex abuurmay khilaafkii ugu adkaa oo soo food saaro dhowaan. Ayaa waxaa xaaskii madaxweynihii hore ee Mareykanka ay ka jawaabtay culayska uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hayo Ilhan Cumar. Waxay sheegtay inaysan ahayn mid loo dulqaadan karo isla markaasina dalka Mareykanka uu yahay waddan la wada leeyahay. Waxay sheegtay in Mareykanka uusan sanadkii 2019 aan la joogin in la kala sheegto. Waxay sheegtay xaaska madaxweynihii hore ee Mareykanka in Mareykanku uu soo maray waqti la kala sheegto, laakiin waqtigan aan la joogin in dad gaara ay Mareykanka sheegtaan. Ugu dambeyntiina waxay sheegtay xaaskii madaxweynihii hore ee Mareykanka in ay tahay tallaabo madaxweynaha Mareykanka in dib uga laabto go'aamadiisa uu cadaadiska ku saaray dadka soo galootiga in uu isticmaalo inaysan waxba ku lahayn dalka Mareykanka, iyadoo tiri haddana u dhalan dalka Mareykanka balse aan sharcigiisa haysto, taasi lama mid aha inaan ahayn muwaadin Mareykanka, balse waxay taasi muujinaysaa in aan isku xuquuqnahay soo galoontiga aniga ama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.